dowladda ingiriiska ayaa ugu baaqday bulshada caalamka inay dhabarka u ritaan mas'uuliyadda waddankaasi Soomaaliya taasi oo inay ka samato bixiyaan duruufaha qalafsan ee waddankaasi ku gadaaman muddooyinkii u dambeeyay isla markaana ay taageero u fidiyaan wasiir dowladda xukuumadda ingiriiska arrimaha bariga dhexe Tobis Elwood oo rufidiyanka la hadlayay markii uu dhamaaday kulan uu gudoominayay oo lagaga hadlayay xaaladda waddankaasi Soomaaliya ayaa sheegay inay laga marmaan tahay in loo hawlgalo sidii Soomaaliya loogu celin lahaa haykalkii dawladnimo loona sugi lahaa amnigeeda Tobis Elwood waxa uu ku baaqay si degdeg ah awoodda la isugu geeyo taageerada ciidamada amniga gudaha ee waddankaasi Soomaaliya lana dardar geliyo kuwa nabad ilaalinta Afrika ee ku sugan Soomaaliya asib uu yiri nabad looga ansixiyo gayiga Soomaaliya isla markaana ay Soomaaliya u hanato arrimaheeda guud ee awoodda maamul meeshana ka saarta kooxaha xajirka ah ee shabaab lagana xoreeyo deegaanada ay waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan kooxahaasi wasiir dowladda xukuumadda ingiriiska arrimaha bariga dhexe Tobis Elwood ayaa waxa uu cadeeyay in sanadkan dowladda ingiriisku ay Soomaaliya u fidisay lacag dhan 200 milyan oo giniga ingiriiska una soo diray 70 askari oo dhanka maamulka xafiisyada ka taageera AMISOM kulankan uu wasiirka warfidiyanka kula hadlayay ayaa waxa ka qayb galay wasiirada difaaca iyo wasiirro kale oo matalaya dalalka Mareykanka, Imaaraadka, Turkiga, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo madax kale waxaana ujeedada shirkani u daaranaa sidii Soomaaliya xaaladeeda looga arrinsan lahaa isla markaana looga taageeri lahaa dhinacyada amniga